maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bisha 2025 waa maalin taariikh gaar u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dawladooda intaba. waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. waxaanu maanta heshiis kala iibsi aanu la bilownay shirkad la yiraahdo Lema Air Group. waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo Airbus A320. shirkadahaas waxay howlgelin doonaan haddii alla idmo muddo 2 bilood gudahooda. baanu jecelahay oo kooban inay ku howlgalaan. heshiiskaas maanta ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho xafiiska Prime Ministerka aanu ku kala saxiixnay. wuxuu soo socday muddo 2 bilood dalal badan baa la isugu tagay. waqti badan baanu gelinay. muddada kooban oo hadda xafiiska joognay waxaanu ballanqaadkayga ahaa markaan anigu xafiiskan la wareegay inaan hawada gelin doono oo soo celin doono Somali Airline sida ugu dhaqsaha badan. waxaan ilaahay uga mahadcelinayaa ballanqaadkayga aan xafiiska ku nimi. qodobka ugu muhiimsanaa maanta inaan furihiisii ugu horeeyay aanu bilownay oo aanu gadnay labada diyaaradood. waxaanu rajo ka qabnaa oo go'aanka dawladda Soomaaliyeed yahay inay arrintaanu tahay bilow. diyaaradaha waxaanu u gadi doonaa si raxana. hadda waxaanu howlgelin doonaa labadan. waxaa ku xigi doonaa 2 ama 3 kale. waxaanu ku xigi doonaa in la eg. waxaanu doonaynaa muddo kooban inay la tartamaan adeegyada caalamiga diyaaraddii Somali Airline haddii alla idmo. wax weyn bay waxay ka tari doontaa sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. waxay wax badan ka tari doontaa shaqaalaynta iyo baagamuudada dadka oo dhalinyarada wax baratay inay shaqo abuur u samayso. waxay wax badan ka qaban doontaa dhaqaalaha waddanka. waxaad ogtihiin dadka iyo Soomaaliya waa dad dibadda xoog u jira safar badan. maslaxadahaas dhan oo dhaqaalahooda iyo danahooda iyo businesskooda waxay ku fishidaan diyaarado dalal kale leeyihiin iyo kuwa dal kale leeyihiin. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay bilowgaas aanu samaynay. waa diyaarado ay iibsatay dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. waana qorshaha xukuumadda dan qaran iyo aragtida madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheikh. waxaan u mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Xamse Cabdi Barre oo mar walba ku dhiirigeliya shacabka iyo dadkiisa isku filaasho isku tashi inay gaaraan. waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa aragtida madaxweynaha oo iyadoo nagu dhiirigelisay inaanu ku dhiirano inaan maalgelin in awooddaas leh iyo huyuushkaas inaanu dalka iyo dadka ku soo kordhino. waa bilow maaha dhammaad. waxaan ummadda u ballanqaadaynaa sida marka hore aanu ugu ballanqaadnay labadaas diyaaradood inay dhaqso howlgeli doonaan. kuwa gudaha ka shaqeeya iyo kuwa kaloo caalamiyana inaan ku soo beerin doono. aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa tiimkiina miidiyada. waxaa la yidhaha Soomaali war dhaama mar dhow indhihiina ku arki doontaan Somali Airline oo ka duulaysa idaacadda International Airport.